بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أردد وان سلام يا خروا حان وصو دماد جبتر وان مايكروسوفت اكسل ما انت وحان بالله بدون ناهدو اي برالك نغد جبتر تو مايكروسوفت اكسل جبتر كما انت عن قادن دون نعيوان كيس وحيو يهي جنجين the appearance of the worksheet سيدي مركاسي worksheet كاغا موقال كيس اللو بدلا ايان ما انت قادن دون جبتر تو سيدو كلا عنده موضوع عن عيوان كوحو موضوع aan dirada wuxuu saari doonaa worksheet-ka adiga aad leedahay ama worksheet-ka ku kaxsan ama worksheet-ka markaasi macluumaad ay kugu qoran yihiin sidee markaasi worksheet-kaaga muqaalka hadda uu leeyahay looga bedelaa oo loogu abuuraa muqaal kale oo cusub ayaan ku qaadan doonaa chapter-keeni okay marka gudaha aan sii galna marka hadii gudaha aan sii galna chapter-keeni maanta mowduuca koobaad waxaan ku qaadan doonaa ama ciwaanka koobaad waxaan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano resizing column and row chapter keen ciwaanka koowaad maanta waxaan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaan resizing column and row erigan resizing waxa loo isticmaalaa marka aad doonayso column iyo row inaa cabirkooda aad weynayso ama aad soo yareyso ayaa waxa loo isticmaalaa waxa loo yaqaan resizing adoo markaas aan dhahay marna weynaynaayo marna aan dhahay soo dhaweynaayo sidoo kale hore waxaan u soo qaadanay waxa loo yaqaan column waxaan kale hore u soo qaadanay waxa loo yaqaan row ayaan hore u soo qaadanay column waxdii aan dib u xasuusano waxa loo yaqaan waa astantiisu waa vertical rowna astantiisana waa horizontal sidoo kale aan dhahay columnka waxa lagu aqoonsadaa waa vertical xaruuf ayuuna leeyahay column kaskana wuxuu leeyahay xaruuf gooni ah rowgana aan dhahay waxa lagu aqoonsadaa waa horizontal wuxuuna leeyahay markaasi number wax loo yaqaan soo marka hadda waxa la socda erayga loo yaqaan resizing oo macnaheedu ay tahay marna soo weynay marna aan dhahay iga yaray mar waxaan rabnaa insha Allahu ta'ala ina column ka aan weynay karno ama aan yareyn karno marna waxaan rabnaa inaan rowga aan weynayno ama aan yareyn anagoo markaasi aan dhahay qaybta workbook markaasi worksheet kaaga uu leeyahay aan ku sameyn doono okay marka waxaan rabnaa inaan u sameeyno practice ayaan doonaynaa inaan u sameeyno marka si aan u sameeyno practice marka waxaan soo kicin doonaa excel keenna caadiga ah ayaan soo kicin doonaa oo microsoft aan dhahay excel ayaan soo kicin doonaa excel keenni waa kan waa uu noo soo kacay workbookiisa ayaa hadda dhex joognaa waxaan rabnaa inaan marna column aan ku sameeyno resizing marna waxaan rabnaa inaan row ku sameeyno waxa loo yaqaan aan dhahay resizing soo hore waxaan u soo qaadanay columnka waxa lagu yaqaan waa vertical rowna waxa lagu yaqaan horizontal soo marka aad u baahantahay inaad column aad weynayso marna aad soo yareyso waxaad ku qasban tahay columnka aad weynayso ama aad yareynayso inuu marka ugu horeeyso uu ku saaran yahay waxa loo yaqaan select ama waxa loo yaqaan doorasho in markaasi uu ku dooran yahay select marka aad tiraahdo automatic waxa dhici doona ama meesha waxa ka soo muuqanaya sida idin muuqataba in markaasi aan dhahay columnkii gibi ahaantiisa uu ku soo fuulo waxa loo yaqaan highlight columnka marka uu ku soo fuulo highlight ama uu select uu ku yahay marka ayaa ku sameyn kartaa waxa loo yaqaan resizing waadna weynayn kartaa waadna yareyn kartaa soo marka aad weynayso columnka meesha ugu dambeysa aad ku aadinaysaa flat-ta marka aad flat-ta ku aadiso waa in flat-tu ay yeelataa 4 af marka ay yeelato ka bacdi markaas waxa sameynaysaa inaad jiido mar alla marka aad jiido automatic waxa dhacaya columnkaaga cabirkiisi inuu weynaado hadii aad u baahantahay inaad soo yeelato dib ayaad soo celinaysaa automatic markaasna waxaa dhacaya in kolomkaagii cabirkiisii uu sii yaraado soo marka adiga ayaa awood buuxa u leh cabir alla inta aad doonayso inaad kolomkaaga aad ka dhigato amarna aad weynayso marna aad soo yareyso waxaan kaloo fahmi doonaa marka sidee marka aan dhahay kolomna sidee loo weynayaa row sideena markaasi loo yareeyaa isla step-ka ayaa soo maraysa mar alla marka aad row aad weynayneyso waxaa waajib kuugu ah in rowgaasi uu ku saaran yahay highlight mar alla marka aad saarto highlight automatic rowgaasi marka hadii aad kor u jiido waxaa dhacaya in cabirkiisii uu weynaado hadii uu yaraado cafan hadii aad hoos u jiidana waxaa dhacaya markaasi in cabirkiisii uu weynaado adiga marka iskala go'aanka in alla intaad u baahan tahay oo cabir ah adiga ayaa ka dhigan kara keliya wuxuu kaaga baahan yahay keliya marka aad column aad weynayneyso iyo marka aad row weynayneyso labadoodaba waxay wadaagaan inaad sameyso waxa loo yaqaan inaad saarto highlight ama inaad sameyso waxa loo yaqaan select inaad doorato si markaasi cabirkii aad u weynayso marna aad u yareyso dib ayaan ugu laabanaynaa marka aan dhahay powerpointigiina ayaan dib ugu laabanaynaa si markaasi qaybaha kale markaasina aan u sii fahanno okay marka waxaa ka noogu xiga marka wax loo yaqaan position a data with a cell sidee markaasi cell-kaaga position-kiisa aad ku ogaanaysaa mowduucan wuxuu tilmaamayaa
tilmaamayaa hadii lagu dhaho seel hebel positionka uu joogo waa xagee, hadii lagu dhaho seelka kale positionka uu joogo waa xagee. Macnaha guudna wuxuu yahay positionka seelkaaga xag sidee lagu ogaadaa, seelka ee macluumaad ee kugu jirto positionkiisa sidee lagu ogaadaa ayuu tilmaamayaa mowduucan. Okay, marka si aan u fahanno position a data with a cell, si aan u fahanno, marka hore waxaan dib ugu laabanaynaa excelkeena si aan u sameyno waxa loo yaqaano practice oo aan ficil ahaan aan ugu fahanno. Okay, marka waxaanu soo kicinay excelkeenii, ayaanu soo kicinay excelkeenii, markii uu noo soo kaco waa kan seelkan seel ka mid ah ayaa waxaa noogu qoran data, seelkana waxaa noogu qoran data, seelkana waxaa noogu qoran data. Okay, marka waxaan rabnaa seelkan datada ee nagu qoran tahay positionkiisa inaan ogaado ayaan rabaa. Sidee marka aan ku ogaanayaa? Marka ugu horeysa waxaan ku qasbanahay seelka aan positionkiisa aan ogaanayo inaan doorto oo aan ku dhaho select one time, aan ku dhaho click. Markaan one time click ku dhaho, automatic markaasi positionka waxaa laga ogaadaa halkaas ee aan ku aadiyay falaarta ee lagu magacaabo name box-ka, ayaa waxay ku tilmaamaysaa seel alla seelka aad doorato in magaciisa uu kuu soo saaro. Hadda seelka aan dooranay magaciisa waxaa la yidhaahdaa K4. Haddii kan aan dooranana positionkiisa aan magacu u joogo waxaa loo yaqaanaa E9. Haddii midkan aan dooranana positionka uu joogana waxaa loo yaqaanaa M5. Macnaheeduna waxa ay tahay seeliskan faraha badan ee meesha ka muuqda, mid alla midka aad u baahan tahay positionka cabirka magaca uu ka leeyahay automatic waad ogaan kartaa adoo keliya u baahan inaad seelka one time click aa ku dhahdo. Markaad one time click aa ku dhahdo, ishaada eed waxaad ku fiirinaysaa halkaa, automatic waxaa kaga soo baxaya magac, magacaas oo kuu tilmaamaya seelka hadda aad dooratay positionkiisa waxaa la dhahaa ama waxaa lagu magacaabaa saas iyo saas ayaa lagu magacaabaa. Tusaale ahaan oo kale, kan markii aan doorno oo data ay noogu jirto, automatic markaan geeska aan fiirino waxaa noo soo baxaya waxaa loo yaqaano E9, oo macnaheedu ay tahay seelkaas aad dooratay magaciisa waxaa la yidhaahdaa E9 ayaa la yidhaahdaa. Okay, marka aan dib ugu laabano, marka powerpointigeynii aan dib ugu laabano si aan u ogaano qaybaha kale markaasi nooxiga, marka waxaan kasoo gudubna hadda waxa loo yaqaano position data with cell ayaan soo fahanay. Okay, marka waxaa kaloo noogu xiga marka waxa loo yaqaano judging the appearance of the cell, sidee markaasi aan dhahay cells loo bedelaa muuqaalkooda. Hore waxaan usoo sheegnay haddii cell uu yahay waa keliya waa hal xabo, haddii laakiin s lagu daro macnaheedu maxay tahay? Waa jamac dhowr seel oo kala duwan ayaa la rabaa inta la isku keeno in la bedelo aan dhahe muuqaalkooda, in la bedelo muuqaalkooda, kabacdina markaasi lagu abuuro muuqaal kale oo cusub. Ileen cashirka ayaa wuxuu ka hadlayaa waxa loo yaqaano appearance, changing the appearance, sidee loo bedelaa markaasi aan dhahe muuqaal. Okay, marka hadda marka jabtakan wuxuu ka qaybtaan waxay ka hadlaysaa changing the appearance of the work of the under sales, sidee markaasi saleskan faraha badan ee excelkeyga ku yaala ee aniga macluumaad iigu qoran yihiin sidee loo bedelaa muuqaalkooda ayaa hadda tilmaami doonaa. Marka aan muuqaalkooda bedelayno waxaan ku bedeli doonaa wax loo yaqaano theme, oo ah dhisaanka guud ee wejiga guud in markaasi in muuqaalkii aan ku bedelo. Marka labaadna waxaan ku bedeli doonaa wax loo yaqaano point, fartaana farta inaan ku bedelno, farta oo awal lahaa inaan ka bedelno oo far kale oo cusub oo collection ah inaan markaasi aan ku bedelno. Waxaan kaloo markaasi muuqaalka ku bedeli karnaa waxa loo yaqaano point size, inaan farti cabirkeeda aan weyneyno marna aan yareyno. Standard ahaan farta cabirkeeda wuxuu u saaran yahay wax loo yaqaano 11, haddii 11 aan ka badiyo oo 20 aan geeyo, hadhow markaasi waxaa dhacaya changing the appearance, muuqaalkii waan bedelay oo 11 ahaa, hadda waxaan ku bedelay 20. Okay, marka fontina macnaheedu wax kale ma ahan farta hadda ay leedahay, farta hadda kugu qoran sidee looga bedelaa oo aan dhahay far kale oo cusub oo design gooni ah iyo muuqaal gooni ah iyo qaab gooni ah wadato, sidee looga bedelaa ayaanu qaadan doonaa. Okay, si markaasi inta hadda aanu soo sheegnay aan u fahanno ayagoo practice ah, dib aan ugu laabano marka aan dhahay excelkeena dib aan ugu laabano. Okay, marka excelkeena waa kana waan soo kicinay, excelkeena waa kana waan soo kicinay, seelkan waxaa noogu qoran daato, seelkana waxaa noogu qoran daato, seelkana waxaa noogu qoran macluumaad kale, seelkana waxaa ku qoran daato. Afartan seel ee daatada ku qoran tahay ayaan waxaan rabaa inaan judging the appearance
سير إنان كسب مي أو حال مر انت سهيلات كأن سارة أو حال مر سوى دجير أه مقال كأن يجوب دلي كرو أنا مركز استعمال يا فوينتي أنا استعمال يا وحلو يقان فوينتي سايز سيد هذا أنكو سو قادن باور بونتي جيني أوكي مركا مركي عد حال حال سيل عد كل كده هذا معنى هيد وحي تهاي حال سيل أو كلية أيام مقال كبدل دونتا لكن هدي دور سيل أسارته هايلايت كا معنى هيد وحي تهاي إنتان أو asaartay highlight-ka ayaa si wada jir ah ugu bedeli doonta muqaalka saan marka ay hal marka uu ka badan yahay sales-ka waxaa lagu daraa s waxa loo yaqaan sales okay marka laakiin marka uu hal hab u yahay oo kaliya waxaa lagu magacaaba sale oo kaliya lagu magacaaba oo lama dhigi karo aan dhahay sales s lagu bedeli karo waayo jamac ma ahan waa hal oo kaliya laakiin marka highlight-ka ku tagood aa wada saarto ayuu wuxuu noqonayaa jamac ayuu noqonayaa markaasi markaas ayaad waxa leedahay sales ayaad leedahay haddii wadii lagu weydiiyo oo lagu dhaho farqiga u dhaxay waa maxay sale iyo sales hadii lagu weydiiyo farqiga u dhaxay waa maxay waa dhigi kartaa sale waa hal sale oo kaliya salesna waa door sale oo markaasi aanay si jamac ah oo markaas hal mar loo saaray highlight-ka soo marka hadda marka gibi ahaanba waa saarnay highlight-ka marka koobaad waxaan ku hormareynaa fonti fontiga halka ayaa laga doortaa ay ku qoran tahay clipley ku qoran tahay marka aan click aan ku dhaho waxa ii soo baxaya dialog box kan waxa ku qoran different style of far kala duwan hadii fartan aan ku aadiyo bal fiiri aan dhahay farti maxaa ku dhacay muqaal ah hadii midkan aan ku aadiyo farti way isbedelaysaa hadii kan aan ku aadiyo farti way isbedelaysaa muhiimada guud ayaa waxay tahay intaan oo design oo farta lagu bedelo oo boqol gaareysa mid alla midka aad ka doorato fartaada way u akaanaysaa hadii midkan arial black aan ka doorto hadhow farteeda waxay u akaanay waxay u akaanaysaa arial black hadii midkan arial kaliya aan doorto fartida waxay waa kaanaysa arial okay marka si aan u fahanno waxaan dooran doonaa wax la yaqaan arial black ayaan kilo ku dhahay marka aan kilo ku dhahay automatic markaasi fartaadi maxaa ku dhacay arial black aad dooratay ayaa si automatic ah fartaad u noqotay soo marka hadda maxaa sameeysa marka hadda waxaa sameeysa wax loo yaqaan changing the appearance of the cell cellki muqaalki uu lahaa ayaa ka bedeshay oo waxaad ku soo saaidisay muqaal yar oo gooni ah oo farti ayaa ka bedeshay oo far kale cusub ayaa soo gelisay soo marka hadda waxaan ugu xiga marka wax loo yaqaan font size oo macnaheedu ay tahay sidee markaasi aan dhahay farti cabirkeedii loo weyneeyaa marna loo yareeyaa farta cabirkeeda marka aad weyneynayso halka ay ku qoran tahay 11 ayaa laga weyneeyaa marka aan kilig aan ku dhaho waxa ii soo baxaya different size oo kala duwan waxa ii soo baxaya cabire kala duwan oo markaasi 8 uu ugu yar yahay 72 uu ugu weyn yahay hadii mid kamid aan ku aadiyo bal fiiri farta way weynaysaa hadii 72 aan doorto farta way weynaysaa hadii aan soo yareeyo oo 20 aan doorto farta way weynaysaa soo markaas hadii 8 aan doortana farta way sii yaraanaysaa okay marka waxaan dooranay wax loo yaqaan 36 ayaan waxaan dooranay 26 ayaan dooranay 26 markii aan dooranay bal dib ugu soo laabo marka saliskii ku saarnaa highlight-ka maxaa ku dhacay waxaa ku dhacay farti in cabirkeedii uu weynaade soo marka maxaa la dhihi karaa changing the appearance of the cell cellkaagi muqaalkiisii waa bedeshay oo maxaa ku bedeshay cabirkii ayaa weynaysay farti awal ahayd aan dhahay 11 waxaad ka dhigtay aan dhahay 26 tilaabo walba oo seelkaaga aad ku qaado oo aad wax uga bedesho waxay noqon doontaa wax loo yaqaano changing the appearance of the cell ayay noqon doontaa haddii laakiin seeliskaaga waxba aadan ka bedelin changing the appearance of the cell ma noqon doonto hadda marka intaan kaliya ay noo saaranta highlight-ka hore kuwan kale muxuu uga duwan yahay kuwan kale wuxuu uga duwan yahay kuwani waxaa ku dhacay changing the appearance ayaa ku dhacay oo muqaalkoodi sida hore waa laga bedelay oo waxaa lagu bedelay qaab kale oo cusub in farti cabirkeedii la weyneeyo farti midabkeediina la adkeeyo inta ayuu marka uu tilmaamayay chapter-kii hadda qaybta unit-kada aan soo qaadanay oo ciwaankiisu uu ahaa changing the appearance of the cell okay marka waxaa ka noogu xiga marka waxaa ka warmarka noogu xigo wax loo yaqaano changing the appearance ayaan weli ku jirnaa waxaa noogu xiga marka wax loo yaqaano format and number sidee marka aan dhahay numbers-kaaga sidee loo format gareeyaa ama sidee loo qaabeeyaa tusaale ahaan oo kale excel-kaaga waxaa kugu qoran number ayaa kugu qoran numbarkaas ama 200 ama 300 ama 500 ama 600 ayaa kugu qoran number noocaas haddii aan u baahanahay sidee marka aan dhahay excel-kayga loogu sameeyaa format waxaan dib ugu laabanaynaa marka excel-keenni ayaan dib ugu laabanaynaa
marka si aan u fahanno marka excel keenay marka waa kan cell ka mid ah excel keenay ayaa waxaan noogu qoran 367 ayaa noogu qoran kana waxaan noogu qoran 677 ayaa noogu qoran labadaas number ayaan waxaan rabaa inaan ku sameyn karno format ka badan waxaad kale ku leedahay format ayaad kale ku leedahay ama cabirkiisa aad weynayn kartaa ama cabirkiisa wax ka bedeli kartaa ama waxa ku sameyn kartaa wax loo yaqaan height ina qariso ama waxa sameyn kartaa inaad ahdo haddii filkas oo hore u qasnaa inaad ku sameyso wax loo yaqaan unhide inaad macnaha dib u soo saarto waxa ku sameyn kartaa wax loo yaqaan rename inaad magaca ka bedeli karto intaasoo option ayaa kuu banaan markii aad aan dhahay cellkaaga aad ku sameyneyso wax loo yaqaan format inaad adiga wax ka bedesho okay marka aan dib ugu soo laabana marka excelkeeba powerpointigeen dib aan ugu soo laabana si markaasi qaybaha kale ee noo dhiman aan markaasi aan ka gaarsiino ama aan u fahanno okay marka waxaan noogu xiga marka wax loo yaqaan using style format cell sidee loo isticmaalaa format sidee loo isticmaalaa style-ka uu leeyahay cell-ka uu leeyahay sidee loo isticmaalaa cells-ka aan dhahay waxay leeyihiin style u gooni ayay leeyihiin oo loogu talagalay in loogu isticmaalo format in wax lagu qaabeeyo waxa la qaabeyn doona mar walbana waa cell-ka cell-kaas ayaa marka waxaa loo sameeyay style-yo diyaarsan oo markaasi company-ga aan dhahay Microsoft oo ku soo diyaariyay kaliya lagaga baahan yahay inaad ku sameyso wax loo yaqaan using inaad adigu aad isticmaasho marka aad isticmaalaysana aad ku isticmaasho wax loo yaqaan format inaad markaasi excelkaagii aad ku qaabayso ama markaasi aan dhahay wax aad uga bedesho marka hore waxaan fahmi doonaa cell style marka hore waxaan fahmi doonaa style marka labaad waxaan fahmi doonaa wax loo yaqaan cell style marka saddexaad waxaan fahmi doonaa wax loo yaqaan clear ayaan fahmi doonaa inta hadda marka aan ku sameynayno practice Microsoft Excel aan ugu sameynayno okay marka intaan si aan u fahanno marka dib aan ugu laabano marka Excel keenii aan ugu laabano aan soo kicino marka aan dhahay Excel keenii marka waa kan waa uu noo kacsan yahay cell kamid ah ayaan waxaan rabnaa horta marka hore waxaan rabnaa inaan fahanno wax loo yaqaan style style number 1 waxa la yiraahdaa meesha ay ku qoran tahay flat aan ku aadiyay waxa ku qoran style intaas ayaa waxa loo yiraahdaa waxa la isku dhahaa style intaas ayaa waxa la isku dhahaa saddexdan ayaa waxa la isku dhahaa x aan dhahay style mid kaska hadaad ka ciso wuxuu leeyahay style u gooni ah okay marka intaas ayaa marka waxa la isku dhahaa gibi ahaanba waxa la isku dhahaa style maxaa loogu talagalay waxa loogu talagalay using in la isticmaalo xagee marka lagu isticmaalaya waxa lagu isticmaalaya aan dhahay excelkaaga xagee marka excelkaaga lagu isticmaalaya excelkaaga waxaad ugu isticmaalaysaa direct cellka aad u baahan tahay aad ka isticmaalaysaa midka hadda aan wax ku qoraayo kale example ahaan ama waxaad ku isticmaali kartaa jameec in alla intaad u baahan tahayna saarto highlightka okay marka midkan hadda noo saaran yahay highlightka ayaan ku isticmaali doonaa oo jameeca okay marka koo waxaanu fahamnay wax loo yaqaano cell maxaa la isku dhahaa cell saddex ayaan isku dhahaa marka labaadna waxaan fahmi doonaa maxaa la yiraahdaa aan dhahay wax loo yaqaano aan dhahay cell style waa midka hadda flat aan ku aadinayo ayaa waxaa la yiraahdaa cell style marka aan kale ku dhaho waxaa ku soo baxaya dialogue box ku tilmaamaya dhowr cell oo sambal ay ku soo qaadanaya sambalki aad doorato ayuu cellkaaga u akaanaya hadii sambalkan aan doorto hadhow cellkaygi sambalkaas ayuu u akaanaya hadii kan aan doortana automatic hadhow aan dhahay cellkaygi wuxuu akaanaya sambalki aan doortay si aan marka aan u fahanno mid kamida aan doorano midka ayaan kale ku dhahay markaan kale ku dhahay automatic marka cellskayga maxaa ku dhacay cellskayga waxaa ku dhacay design-kii diyaarsanaa ee kii aan doortay ayuu si automatic ah u qaatay markuu si automatic u qaatay macnaheedu marka maxay tahay waa using what isticmaashay adiga ayaa isticmaalay oo falaarta ku aaday oo kale ku soo dhahay adiga ayaa isticmaalay soo marka hadhow action-ka marka uu qaato macnaheedu marka waxay noqonaysaa wax loo yaqaan using waxaan waad isticmaashay oo waxaad ku isticmaashay baahidaada waa xaggee marka baahidaada waxa waaye cells-kan kuu saarnaa highlight-ka inaad muuqaalkoodii aad ka bedesho ayay ahayd aan dhahay baahidaadii waadna ka bedeshay waxaadna uga bedeshay wax loo yaqaano cell style aad uga bedeshay oo hadhow cell-kii aad kale ku dhahday cells-kan faraha badan mid ka mid ah ayaa dooratay automatic-kii aad dooratay ayuu hadhow markaasi aan dhahay cells-kaagii u akaaday ama markaasi aan dhahay uu qaatay
waxaa kaloo nuuxiga marka wax loo yaqaana clear sidee seelka wax looga nadiifiyaa seelka mid ah ayaan rabnaa gudihiisa waxaa ku qoran inaan nadiifino tusaale ahaan oo kale seelkan ayaa waxaa ku qoran HHH ayaa ku qoran HTAS ayaan waxaan rabnaa inaan ka sameyn karno remove aan ka tiri karno oo hadda wax alla waxaan rabnaa aan ku qoran karno okay marka seelka marka aad wax ka tirayso seelka ayaa marka hore waxaad ku leedahay click markaad click ku dhahdo automatic seelka ayaa waxaad ku leedahay right click kabacdi markaasi aan dhahay waxaad ka fiirinaysa meel ku qoran tahay clear content oo hadda falaarta aan ku aadinayo marka aan click aan ku dhaho automatic maxaa dhacaya seelkaagii gudihiisii wixii ku jiray inuu markaasi uu tirmay clear macnaheedu waxay tahay gudahan waxa igu qoran iga nadiifi ayay macnaheedu tahay aan dib ugu soo laabana marka powerpointigeeda dib aan ugu soo laabana si qaybaha kale aan uga gaarsiino okay marka inta ay hadda soo fahanna marka intaas ayuu marka insha allahu tacaala jabtarkeenii maantay ku ag yahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.